Shirki wada hadalada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliya ee ka socday waddanka Jabuuti ayaa caawin labada dhinac kala saxeexdeen is afgarad hor dhaca oo darafyadu ay isla qaateen. Sidoo kalena waxay sheegeen in la isla qaatay heshaan qodob kuwaasi oo loo saaray saddex guddi hoosaad oo ka wada shaqayn doona qodobadaasi, waxaana ka mid ah qodobada uu warbaahinta u akhriyay shir guddoonka shirka oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan sidaan shirarkeennii mustaqbalka sida quruxsan oo habaysan oo dee hadafku uu ka yahay hadal uun wada hadal uu maahine wada hadal midha keenaya. Taas waxaa Ingiriiska lagu yidhaha conducts, code of conducts. Qodobka labaad waxa weeyaan sidee baan kalsoonidii dib u dhisnaa bay ahayd, confidence building-giiba. Qodobka saddexaad dhowr arrimoodoo Soomaaliya iyo Somaliland ay ku heshiiyeen shirar hore oo hirgelintoodii ay wax ka dhiman yihiin ama lagu dhaqaaqin ayay ahaayeen. Waxaa ka mid a halka maalgelinta dhaqaale, gargaarada maaragta insaaniga, sidee baan guddiyaal u soo saarnaayo wixii ay Soomaaliya ay lahayd Somaliland iyo Soomaaliyaba sidee baan u wada wadaagnaayo aan dadweynaheeni u gaadhsiinaa maalgelinta dhaqaale iyo deeqda laga helayo badda. Guddi baan u saarnay, guddigaasi wuxuu shiri doonaa 15 cisho kadib Jabuuti uu ku shiri doonaa. Guddi labaadoo samada air traffic-ga maamulkeegii u fiirsan doona ka shaqayn doonana waan soo saarnay, 15 cisho kadib ayuu Jabuuti ku shiri doonaa. Guddi saddexaad oo ku lug leh ama ka shaqayn doona nabad sugidda ayaa isagana la qorsheeyey. Saddexdaa guddi 15 cisho kadib waxay ku kulmi doonaan Jabuuti. Waxaan ku magac aan magacsiinay technical committees, subcommittees. Guddigan wasiirada aan ku jirno magaciisu waxa weeyaan Joint Ministerial Committee. 15 cisho kadib ayuu haddana Jabuuti ku kulmi doonaa siduu u qiimeeyo, qadiriyo, u qiyaaso wixii ay guddiyaashii technicalka ay soo qabteen. Waxay ku tusaysaa inaa daacad iyo ina dab laga yahay hadafka lagu socdo ina meel la gaadhsiiyo ama la gaadhoba.